xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaaran u qabtay dhalinyarada ka soo jeeda xaafadda Banaadir ee magaalada Ceer Gaabo kuwaasi oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabaddan lagu soo dhoweynayay dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta garabada dhalinyarada xisbiga ee gobolka iyo degmada, iyo dhalinyarada xisbigaasi ku soo biirtay oo ka koobnaa ku dhowaad 200 oo dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Sanaag. Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa taageerayaal dhalinyaro ah oo ka socda xaafadda Banaadir. Waxaan leenahay xisbiga ku soo dhowaada gacmo furan iyo kalaaba aragtaan dhalinyarada quruxdeeda, dhalinyaro wada ilaa sekretari ilaa jaamacad waa Academy level. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay dhalinyarada inaannu helo intaasoo taageerayaala dhalinyarada. Aad iyo aad baan mahadsan hadba waxaan u dirayaa hambalyo buuxda kuna soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiini, saacadda laga bilaabana talada iyo mid walba diyaar baan idiilanahay. Qayb weyn ayaadna ka qaadan doontaa. Demaanta waa hadbahaad kici walle wadani dhaartay baan kaa waaban. Maanta hadbahaad kici weeye waxaan u malaynayaa qaar ka mid a dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkaasi ka hadl ayaa sharaxay ujeeddada ay uga mid noqdeen una doorteen xisbiga wadani. Wixii kurtino ma waxaan ku moodi mise waxaad noqotay mise godoladan baad la noqon doonin. Waxaanu leenahay kulmiyo ma waxaan ku moodnay mise waxaad noqotay mise codan baan dhigin doonin. Kastaaba fishan buu leeyahay iyo taargad uu meel ku gaaro. Taargadkan maa taalkamnima fisha kaalka u nimid. Waxa weeyaan waxaa jirta dad badan oo taariikhta ku idlaaday, waayo anagu ma qaban karno ma oran karno nafan baaji kana. Laakiin haddii midnimo la gaaro la isku duubnaado oo laga hortago waa la badbaadin karaa. Haddaan nahay dhalinyarada iminka ku soo biirtay xisbiga ee laanta garabka gaar ahaan xaafadda Banaadir, waxaanu diyaar u nahay in aanu hool iyo hiiba la garab taagnaano. Wadani waan kula hadlayaye beegu maqal, dhalintan ku timi waxay himiladeedu tahay inaad hanato hankooda u hagar baxda. Haweenkiiyo dhalintu waxay kugu sacabtumeen inaad habayso higsigooda ha qabtirta. Intii ay socotay munaasabadani waxa ay dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga wadani halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya sababa ay u doorteen xisbiga wadani. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Sanaag. Soo dhawaadaan idin leeyahay halkaa ka sii wada dib u noqosho inaga ilaaliyo inta inaga maqanna inagu soo hogaamiya. Waa xisbigiinnii, waa xisbigii dhibaatada idinka saari lahaa, waa xisbigii idinka saari lahaa tahriibta, waa xisbigii wax idin qaban lahaa. Hiil iyo hoob hadda la garab istaagtaan maanta maasha allah sidaa iyo si kasii fiicanba reer waa gaari doontaan. Xafladdani waa soo dhoweyn, waxaan la soo dhoweynayaa dhalinyaro tiro badan oo tiradeeda aanan hadda wada hayn laakiin kolley boqolaal ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Talabaad waxaan leenahay runtii waa dhalinyaro aad u qiimo badan oo reer Sanaag oo reer Ceer Gaabo ah. Guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay ku soo biiritaanka xisbiga wadani. Marka ugu horreysa waan tacsi halka uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday, dhalinyaradii ku geeriyootay badaha kulle aatay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga oo dhalinyaradaas ay u badnayd dhalinyaro reer Soomaalilana. Xisbiga wadani aanu anagoo ku hadlayna dhammaan waxaan tacsi u diraya, waxaan leeyahay ilaahay dadka ay ka baxeen iyo dalka ay ka baxeen samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo, iyagana jannadii ilaahay ka waraabiyo. Halka waxaanu ku soo dhoweynay dhalinyaro inta aanu xafladda u qabannay waxayd ilaa 170 dhalinyaro ah ayaanu u qabannay xafladda tan. Dhalinyaradani waxay ku soo biireen xisbiga wadani, waana dhalinyaro hore isu abaabushay oo ka mid ahayd xaafadaha ay ka mid tahay magaalooyinka magaalada degmada Ceer Gaabo oo si sharaf leh oo mugle idinku soo dhoweynaya xisbiga wadani. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan ahay gobolka Sanaag, xisbiga wadani arrintaa dhalinyaradu riwaayadda ku dhigtay inaanu nidhi dhalinyarada ha la dhiso oo ha laga dhiso, ha lagu dhiso aqoon. Gebagabadiina dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga wadani ee ka soo jeeda xaafadda Banaadir ee magaalada Ceer Gaabo ayaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen xisbiga wadani ku maamusay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag.